naxariistay magaalada Gargaacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Waxaa lagu dilay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur iyo shan qof oo kale oo ay qaar ka mid ahaayeen ilaaladiisa, isagoo ka soo baxay xarunta gobolka oo xilli barqa ay ahayd. Ayaa la sheegay gaari nooca Soomaalidu taqaanan oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ruux sidoo kale qarxay isku soo xiray u waday ayaa lagu dhuftay gaarigiisa, waxaana halkaasi ku dhintay isaga iyo afar qof oo kale oo ciidankiisa ah iyo laba qof oo shacaba, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Mudug ee Puntland. Axmed Muuse Nuur waxa uu ahaa nin aan hadallada la gamban, waxaana sanadkii 2016 hadal ka mid ah khudbadii uu jeediyey oo ku sheegay in Al-Shabaab ay yihiin khatar dadka iyo dalka halis ku ah. Waxa uu sheegay in dadka ay cibaadada u diideen doonaya in qof walba ay dilaan. Wuxuu bulshada ugu baaqay in Al-Shabaab la dagaalamaan. Codkan waan idinla wadaagi doono waa 2016. Dadka cadaadiyo oo dadku gaaliya Islaamka xitaa u kala soconaa waqtiyada aan soo maray waqtigaana ka xun, waxaa jiray mar Soomaaliya gumaysta haystay oo dadku aaminsanaa in gumaysta haysto oo dadku u ilaashan jiray diintiisa. Waxaa hadda yimid dad diinta lafteedii ku shaqaysanaya oo qur-aankii xafidsan oo akhriyaya xaafid qur-aan ilmihii inta kaa kaxayso qur-aankii xafidsiiyo oo qalbiga ka takhtaksiiya qarax ku xira ayaa soo baxay. Inaynu shabaabka gaalaysiino inuu gaala yahay u sheegna dadkana waa la rabaa, iyagaa gaala ah inay diinta Islaamka ku gabbadeen oo qofka masaaj ka soo baxa dilayaan waa igu dambaysay oo aan jamaaco tagaa ma jirto. Masjidkii baa la iga caysay. Dadkii aadamiga ahaa bay cabsi ku abuureen. Cabsida iyo gaajadu waa laba shay oo wada socda. Meel haddii ilaahay cabsi ku ibtilayo gaajaa ku xigta. Dadkii baan isu lugaynayn, dadkii baan wada shaqaynayn, dadkii baan cibaadaysanayn. Mushkiladaasay ku abuureen ummaddii waa argagax geliyeen. Waxaan ku dhiiranayaa aan idin leeyahay shabaabku inay gaala yihiin dadka inaanu sheegno diinta Islaamka iyo noloshada ka soo horjeeda, xasiloonida ka soo horjeeda, cibaadada ka soo horjeeda, caqiidada ka soo horjeeda, muslimnimada ka soo horjeeda. Haddaan safar ay dhalinyarada ma qaado waxaan ka baqaa inuu maaragtay gaari ka dig yiraahdo inay qarxiyo lafahaygaan uga baqaa. Waa asxaan darro wey, cadaylaha ma qaado hadda wallaahi, waa qaadi jira waayo. Qof walba naftaydaan uga baqaa, masjidkii baan ka baqaa, qofka Islaamka aan qaadi lahaa baan ka baqaa, oo kii tuugsanayay baan ka baqaa. Waa mushkilad wey. Axsaankii baa lumaya, Soomaalinimadii baa lumaysa, Islaamnimadii baa lumaysa, ajarkii baa lumaya. Ilaahay hayna ka qab, ilaahu naga qabaan uleen. Shayaadiin weeye shaydaanka aan iska naarro aan iska qabanno waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid inay aaminsan inay muslim yihiin baa laga yaabaa inaad u riyaaqaysaan oo muslim u qabtaan idinkoo diinta jecel, laakiin inaad fakirtaan baa la rabaa arrinta aad ogaataan. Allahu naxariistay Axmed Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayuu kaasi ahaa oo ugu dambeyn Al-Shabaabkii oo ka digaya halistooda maanta ay sababsadeen dilkiisa kadib markii gaari uu saarnaa ay ku dhufteen gaari kale oo qarax laga soo raray ama laga soo buuxiyey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland oo hadda ku sima ah waxa uu sheegay in tira dad ay u soo qabteen falkaasi, waxa uu sheegay in ay Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba ay u qaadan doonaan in Al-Shabaab ay qofna dayn doonin oo ay la dagaalami doonaan. Shaqadii uu waday marxuumkan Allah uu naxariistay sii socon doonto wuxuu ka digay halis kale. Uu sheegay in Al-Shabaab mar walba ay la beegsan karaan dadka iyo mas-uuliyiinta maamulada u shaqeeya. hadda waana shaqadii ugu hayay dalka dalkay maalaha ku jiray uu soo dhamaystay. Hadda banaanka markii gaariga xafiiska uu leeyahay jabbaynt markii yeesista saaqoonya digatay ay dirta furayeen bay gaari noocaa soo qaateen oo gaarigiisi ku dhufteen dalkaas. Allah naxariisto gudoomiyihii iyo staafkiisi waa ku ragwaayay oo ku dhintay ajishooda intaa ku ekayd. Intaasu baan geeriyiisa ka oran karaa oraal. Tirada dadka kale oo wax noqday geeri ama dhaawac waa imisa? Marka laga reebo tirada diidadigu waa gudoomiyaha gobolka iyo dhalinyarisha, tirada diin waa loo naxariisto waa lix qof laba shac waraas waaya. Marka dhaawacyo ma jiraan gudoomi ku xigeen? Dhaawacyo waxaa jira saddex dhaawac oo sahlan. Gaarigan qarxay ee lagu dhuftay gaariga gudoomiyaha, meesha uu ka yimid iyo nuuciisa iyo dadkii saarnaa intii la ekaayeen
حكم لغا هيا لا ما وان كرو باور دا سو دسبلان لكن كلي قلي على عمي دايين يلاما رجل كا يغنا عدو كثر ماشي وكيل ما كان هي كسو ما كتابن اكل ما غاري وسو دسبلان لما هي waa gaariga kala ayaa adeemo dhaawac waxna u arkaa ageebo ka yimid oo gudoomiyaha gaarigiisa lagu dhufanay jihada uu ka yimid iyo nooca gaariga wax warbixin ama ku siiyay hay'adaha amniga hor dhaca iyo ma wuxuu xiliin anaga soo noqonayo in gaariga noo aha madhba gaariga noo aha gudoomiyaha marunba أنا سرتي شو بقولي قاعد عمران أنا لما سمعي عاطن ده ففي الحقوق في السير ترى خلاص بيقول يا وصلنا كرمي يعني تفكروا وأنا لما حمل الله قبل غيوم يعني وأنا ما رشيت تقولي عمران الله ما يبغى حديث كي على كل ما فيك خير حلو نفسي تعلمي ماشي بقول حقوق سويني على وحا حمل الله قبل غيوم عمران كدب هذا أمني وصمي باريتان dad baa la qabtay goob la baaray sida xogii sheegayaan maxaa heesheen waad raadinaysan laamaha ma fudo kooyd dunida ee weli si socday garay labadoo ku shaqeeyay iyaga yagaana laakiin markii shirku dhacay waa taliya soo saaray dadka waa sadex dadkii meesha ku yimid dadkii markaa uu soo ku gali karay oo intervention buu yaray walaalku wala yeeshayso waa ka haystay sabab si gaayay xaaladu way culus tahay dad badan waxay muujinayaan walaac hore waxa uu jiray dhibaatooyin amni oo mudugo dhani wajaysay maxaa ku macnaayn kartaa in halka qarax yimaado oo gudoomiyaha la dilo lagu xukun waxaan ka raadiyay islaamayn maay laa istaxrana saacad walaa isqadimoon gudoomiyaha saacad buu ahaa mana uu sadaafeen baanka aqbarada bishii sidoo sayno sooman waxa weeye dadka waa nabad amaan buu caawinaa ka jira xogeen oo kuna loorayaa laakiin haddii caalamka dhan ku jira wax la xaso kala nisti waraa iyo dadriisa wax ku soo sanaysto suu soo xirto oo asina iyo qof isugu jiray iyo qof amni la wax xil ay jiraan iyo caas ma jiro wada kuna maanta ma ogaayo wadan xafti meel ugu soo marayaa ma soo tagaan barnaamij oo soo tagaan karo inta ka tirsan barnaamij iyo mashiinka jira oo qof baara oo qof suu soo xirto oo barxanayo waa leh aniga bixana waxaan ku dirin karo anagu isku dhiibayno balse waxa uu jiraa in la raado nolol aan cabaado ka lahayn diin aan aan garayn meesha ku dambeeyay horka qofkaas laakiin waxa anagu niyadsanay oo ah dhig axmed insha Allah waxaan ku qaadanay isku dhiibay waxaan ku qaadanay hadii aan sheegayno inaan isku jeclaano inaan ogaay ka qaadno in dhig axmed mar walba uu la noqdo sidmaanta agaasta guud aan ku guuleysan doono qaliyahan ugu dambeyn Allah u naxariistay marxuum Axmed waxa uu ahaa nin aan gamban hadalla jeediya xaqiiqo sheega aadna uga hadla khatarta Al-Shabaab iyo dhibaatada ay geystaan ugu dambeyn isagii ayay dileen oo ay sababsadeen horena waxa uu sheegay in salaadii aan laga aadi karin dadkii loo adeegi karin hadallo oo hor u jeediya wareegaya baraha bulshada maxaa ku macnayn lahayd ninka iyo amaanti kala waa iron buu ahaa qof jeesii buu ahaa qof runtaan ka gaban buu ahaa qof aliska iron buu ahaa qof wuxuu ahaa nimankan arbicsada oo madaxweynka dhiggooda caawisanaya ka diri jiray oo hadda ka horday waa garxilaha u dhigaanay waxaan nin uu adeeyay jiray uu aantaan jilayay saacad laha axmed xidigaasi qaniga buu ahaa dadka Soomaalida ee dadka gaaliyo ah ee iyagu waxa ay rahmaan leeyeen laakiin Axmed
sihayaha gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland ayaa kaasi ha wuxuu iga hadlayay geeridii Allaah uu naxariistay Axmed Muuse Nuur gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland oo la shabaab ay qarax u dileen waxaan idin ka raali gelinayaa halka markii hore aan ku simay idin kugu sheegay waa sihayaha gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland